السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحرابينا المحاكرة هاي لايفكا أنا غير كوعينا أنا لكي كاسي وضو سادر كيسي مركا كاسو بحني مدارات كي بلارنا تاقيرا ضاها مانتا إيهيقا إيقا من قابسي كتب وحانتك دي وحوية مقاحيو أما عشد كميدا مدارة جيجيغا مكاسو كاسو قدين sikiisa lagu tagay iraaka joogtay waxaan soo life kasoo galabayd laakiin aad waxaan isku dayay inaan waxaan kula mar labaad aan ka hadlo wada badi markii koobaad waxaan mahadcelinayaa ilaahay waxaan mahadcelinayaa suurta galiyay waxa weeyaan sinabad galiya ku suurta galiyay waxaan bixiyay heegay soo qaban qaabisa maanta iyo guud ahaan horumarkii nabad galiyada shacabka deegaanka Soomaaliya Itoobiya hadaan inta ka sii gudbo waxa weeyaan waxaan rabaa inaan maxaan ku rahay mahadcelintaas ilaahay ka soo aan heego mahadceliyo heego ururan yara oo iskiisku abaabulay aad bay u maasiin inay u marti qaadaan waxa weeyaan qorshaha isoo abaabulay kadib waxaan mahadcelinayaa mas'uuliyiinta hoggaaminta iyo shaqaalaha dawladda ee Soomaaliya Itoobiya shacabka magaalada Jijigeena waxgeeda dhamaan meel joogaa waxaan leeyahay kalagidsan heerarkeeda kalagidsan aad baan idinku mahadcelinaynaa si gaara waxaan u mahadcelinaynaa heego oo ah matoorka horumarka iyo nabadgelyada oo ku dhaqaaqay ama dhalinyarta is xal qaantay meel kasta ay joogaan sagaashan iyo saddexda maamul magaalo iyo guud ahaan 11 gobol meel kasta oo joogtaan waxaan leeyahay hambalyo shaqo fiican baa qabateen waxaa kaloo halkaan rabaa inaan maxaan ku rahay ka cambaareyno qarxi shalay lala beegsaday dadkii waxa weeyaan isku soo baxay inay taageeraan ama u mahadceliyaan wasaaradda dalka Dr. Abiy Ahmed muddadii yarayd uu joogay shaqooyinka uu qabtay dadkii isku soo baxay qaraxay lala beegsadeen waxaan leenahay maxaan kor halkaan si kulul baan u cambaareynaa waxaan aaminsanahayna in dadka waxa weeyaan masaakiinta halka ama ku dhintay ama ku waxyeeloobay heerkoodii hadda iyo dadkoodii maanta waxa weeyaan dhibaatadu ay qabsatay si shaqsiyana iyagana waxaan u tahsiinaynaa kuwa maxaa kuraa dhintay kuwa waxa weeyaan dhaawacmeen allah caafiyaan leenahay waxa weeyaan heegana aada bay u mahadsan tahay inay isxil qaanto oo ay karato in waxa weeyaan dowladda federaalka dowladoodiya ra-iisul wasaarahooda oo ra-iisul wasaarahoodiya iyo xukuumadooda oo xukuumadoodiya inay taageeraan islamarkaana ay xoojiyaan horumarka iyo nabadgelyada taasna waa mid xukuumadda moral gelinaysa runtii waan idinka mahadcelinaynaa aad baan idinka mahadcelinaynaa xukuumadduna waxay u noqonaysaa shidaal ay ku sii laba jibaarta shaqooyinka walaxmo ay ummadda u haysay shaqooyinkii shidaal ay waxa weeye maxaa kuraa iyo moral ay ku sii laba jibaarto ayay u noqonaysaa wixii maanta aad muujiseen mida waxaan taariikhdii loobeynayna maaha dad inta in laga isku soo baxay oo hal qof oo kufay aan lahayn hal qof oo dhacay aan lahayn hal qof oo waxa weeye maxaan kurahay wax soo gaadhay una lahayn oo si nabadgeliya ay guryahoodii ugu noqdeen iyagoo waxa weeyaan ilaa markay soo geliyay ilaa markay noqonayeen waxa weeye maxaa kurahay hadalada ay ku qayliyeen ama ku hadlayeen mid midna moral gelinaysaa dhammaan magaalada Jijigeena waxgeeda hadda koorna waxa weeyaan gobollada laftoodu aada bay u maasiyiin halkan iyagana waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada oo iyaguna midka magaalada Jijiga ay sameysay hadda koor sameeyey iyagu oo si adagsoontii sida u sameeyeen maantana Jijiga ayaa sameysay maalintii horena gobollada sameeyey dhammaan waxbay 11 gobol baan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay waad mahadsantiin idinkuna kii aad sameyseen mid lamida ayaa soo kaalaga shidal qaadanay ayay heegana waxa weeyaan sameysay aada baad u mahadsantiin baan leetaa waa hadda koor isku soo bixii degmooyinka iyo gobollada ay sameeyeen iyadana waan u mahadcelinayaa runtii waad arkayseen inta dadku leeka intaa waxaan u jeedaa xukuumaddu ama maxaan kuraa mas-uuliyiinta hay-adaha nabadgelyada oo ciidanka liipoliska ciidanka booliska waxa weeyaan shacabka deegaanka Soomaalida horumarka guud ahaanba hay-adaha kala gedisan ee waxa horumarneed ee nabadgelyo iyo qaabdhisidka leenahay qabale ilaa iyo waxa weeyaan ama mandar ilaa iyo waxa weeyaan xukuumad shaqooyinka wanaagsanaa ee la qabtay marka ummadda loo shaqeeyo waxa weeyaan yacni jawaabteedu waa tii maanta la qabtay tii ka horreysay ee gobollada ay qabteen marka taas waxay u tahay moral gelin xukuumadda iyo ilaam guddoomiyaha qabaleega sidoo kale waxay dhibaato ku tahay xafaariinta ayay ku tahay marka waxaan leeyahay taas yacni hal shaqsi oo dibadda waxaa kuraa kaga qali meel jawaabay u jawaabayeen bay ahayd taa marka waxa weeyaan in yacni la arko oo waxa weeyaan dadkii horumarka shaqaynayay kuwii nabadgelyada ka shaqaynayay
inay arkaan shaqadii aad hayseen waxa ay dhalayso waxa hadii shacab lagu faanayo shacab waxa lagu kasban karaa oo kaliya oo kaliya waa horumar ayaa lagu kaalmeeyaa lagu qabsan karaa shacab qalbigiisa shacabka qalbigiisa in la kasbado waxay ku xidhan tahay in waxa weyn kabahooda la noqdo taana waxaan aaminsanahay xukuumaddu inay aaminsan tahay kuna shaqayso fikirka ah waxaan nahay kabaha shacabka yacni annagaa shacabku u adeegnay iyagu nagu adeegayaan habeenii maalin aan u shaqayno waqtigoon aanaan ka beer dareen inaan tusnay inaan iyaga ka hooseyno laakiin inaanaan dowladda iyo madaxweyne mid ku dooni ahaado qof bilaadmiya siisaba wuxuu yahay mama jiraba qof bilaadmiya wuxuu yahay isaguon jirin yacni haddana waxa keliya uu jiray uu yahay allah iyo waxa weeyaan shacabka uu abuuray iyo in la kasbado oo keliya inay tahay laakiin shaqsi ahaado ama waxaa kuraaya wuxuu dooni ahaado waa bilaadmiyu waxaa jiray ay waxaan kuraa waxqabadka weeyaan waxqabadkaas iyo shacabka istaageraysiisa iyo kasbashada qalbiga shacabka waxa ugu muhiimsan ay doonaya inaa shacabka lou kasban karaa ayaan hadda shaqayna ama aan siidama xojinayna waa kow horumarka weya baahida guud ee bulshada in wax laga qabto tusaale ahaan baahida guud waxa weeyaan dad waxaan arkay maalin soo qorqoraya waxa weeyaan biyo biyo madaxweynuhu ma taqaanaa biyo muu ka shakeynaya ceel muu ka shakeynaya wallaahi maxaan kuraaya qoraalkaas ama dadkaas waxa weya isku meel ma joogna ka dhigan tahay waxaalagaya wuxuu joogaa meel dibeed waxaa layidhi habar jir ku hayso inay waxa weeyaan dadkao dhan kuwada haysto roobku inuu meeshaan kuwada dibi mooda waxa weyaan ninku markuu hadlayo inuu eego waxaa eego waxa ka sokeeya inay eego yaa loo baahan yahay ruuxa jooga maxaan ku rahaaye meel waxa weeyaan wadamada maxaan ku rahay dayaxa ka soo dhaaliyey hadduu halkaa dadka ku qiyaaso waa dhibaato hadda ka horna waan ka hadlay haddana waan ku celinaya annaga waxa weeyaan horumarka annaga koowaad shacabkanagu waxa weeyaan boqolkiiba shan istatin in ka badan waxa dhaqato arrinta ugu muhiimsan ee waxa weeyaan in wax laga qabto u baahanna waa biyolaan saacadda bay biyolaanyihin marka waxa weeyaan oo ko ayn joogin biyo xukuumadda waxaan kuraa marka la barbar dhigo xukuumadda dowladda yaa ka soomaliya itoobiya markii shalay la barbar dhigo waxbay qabatay baa la dhihi karaa laakiin haddii baahida jirta la eego wax badan baa u dhiman wax badan oo in la qabto u baahan oo taasna qaama wadajir bay wax ku qabtaane in waxa weeyaan si wadajir aan u wada qabano u baahan baa jirta laakiin haddii shalay la barbar dhigo maanta ayay dhaantaa ayaa la dhihi karaa marka laga eego dhanka horumarka dhanka nabadgelyada iyo dhanka mataqaanaa maamulka suban iyo dhan kasta marka laga eego taa markaa micnaheedu kama dhigna wax kasta sidahayd baa loo qabtay waxay ka dhigan tahay laakiin isku day iyo waxaa bilow waxqabad ayay xukuumaddu muujisay oo dhaama shalay toole waxa weeyaan sida ahayd rajo dadka soo gashay horumar soo gashay dhaqaale soo kabcay ayay maxaan ku raa jiraa intaa hadhay oo waxa weeye maxaan ku rahaaye dhanka biyoo kale dhanka caafimaadka kale dhanka waxbarashadoo kale waxa weeyaan si wada jira maxaan ku rahaa wax lagu qaban karaa horta adduunka xaqiiqo marka laga hadlo wadamada horumaray maxay haystaan oo lagu horumaray kow waa energy waa layl laba waxa weeye maxaan ku rahaa waxa lagu horumaraya waa waxa weeye infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha wadada jidka layrka maxaan ku rahaa communicationka iyo isgaarsiinta oo laisku yidhaha waxa weeye infrastructureka in kuwa la develop garayo maxaan ka haysanaa in laisweydiiyo social developmentiga haddana waxbarashadii caafimaadkii biyihii beerihii noloshii kale xiriirka dadweynaha ta kale waa maxaan ku raa waa cadaalad iyo cadaalad mataqaana dadkii la gaarsiiyo hay-adihii nabadgelyo ay noqon kuwa cadaalad qodobada ugu muhiimsane waxa weeyaan waa kuwaas weeyaan koroqaadida shaqa abuurka oo dhaa mataqaana kobaca dhaqaalaha kor loo qaado waxa weeyaan isla xisaabtanka iyo cadcadaanta waxa weeyaan dabagalka iyo waxa weeyaan isqiimeynta arrimahaas weeyaa waxa maxaan ku raa bulshada lagu horumari karo taa wax badan baa laga qabtay qorshaan ku shaqaynaa xukuumadda waxa weeyaan qorshay samaystay qorshahaasayna ku shaqaysaa waxay qorshaysatay dhibaatooyinka jira hadday noqoto nabadgelyo darro hadday noqoto horumar hadday noqoto xiriir dadweyne intay qorshaysay oo daraasaad ku samaysay oy qaadaa dhigtay oy waxa weye mataqaanaa huftay ayay waxay ogaatay dhibaka jira ee u baahan wax laga qabto jawaabaha mataqaanaa horumarneeda ubaahan wax laga qabto ama su-aalaha horumarneeda ubaahan wax laga qabto kadib sida loo kale waxa weeyaan ay u kala horeysiseen bay xooga saartay kaybaa igu muhiimsan maxaan qabtaa halkeen ka qabtaa goormaan qabtaa maxaan ku qabtaa yaa qabtaa waxaalahaasuna bay ka jawaabtay halkii bay ka soo qabatay waxay samaysay mataqaanaa checklist waxaa la yidhaha ayay samaysay oo qorshaha laga soo qaaday according to the mataqaanaa checklistga ay samaysay ayay waxa weeye maxaan ku rahay implementation iyo ay ku samaysay oo waxa weeyaan kadibna ay qiimeyn samaysay taas baa halka lagu gaaray marka waxa weeyaan
nabadgelyada deegaanka soomaaliya ethiopia shalay sidoo maanta sidii waa la garanayaa horumarkana waxa weeye waa la garanayaa qaab maanta yahay laakiin kooma jogno in la sii wada loo baahanyahay marka shaqooyinkii la qabtay jawaabteedii shacabka waa laga hayaa si fiican bayna maxaan kuraa maanta ay waxa weeyaan u muujiyeen in waxa lagu kasban karay inuu yahay hadal inuu nahayn facebook inuu nahayn inuu yahay oo keliya waxqabad qofku waxa weeye horumar buu baahanyahay horumar buu baahanyahay laakiin dee dharkii iyo maxaan kuraa karabaad waa layska xidhan karaa oo dharkiina ugu dhihi maayo igadaa dhihi maayo karabaadkii kii mataqaanaa bshdidaha iyo kii kale waxa weeye wax qabanayay iyo kii kale waxa weeyaan xoolo cirdoonka kii kale hadfuudkaha kii kale waxa weeye maxaan kuraa labagerleydaha iyo kii mataqaanaa waxa weeyaan horumarineed ee waxa weeyaan lax jecle ka qaba shacabka ee wanaag ka qaba intuuba waa layska xidhan karaa karabaad dharkiina ilaahay baa wax ku jira marka waxa weeyaan taa marka haddaan ka gudbo waxa weeyaan shacabka deegaanka soomaaliya ethiopia gaar ahaan maanta wixii ka dhacay maxaan kurahaa magaalada jijiga cashir buu ahaa magaifayaashi iyo mataqaanaa waxa weeyaan xafaariintii iyo majarafadii ama dagolahoodii labagarleydaha tusaale cad ba u taabanayn karaa marka taasna waan uga mahad celinayaa waxaana leeyahay maxaan kurahaa waad ku mahadsantihiin marka waad ilaahay marka labaad idinka ku mahadsan annagana waxa weeye waxaa naga go-an inaan habeen iyo maalinba idinkadii shaqeyno inta haddaa ka gudbo waxa weeyaan kaftan yar baan kusii darayaa waxa weeyaan labagerley baan soo halqaaday markii dhow iduu naga kala googaay hadalku labagerley micnaheedu waxaa xafaarinta aad u yaqaanaa labagerleyda oo baasha ku shaqeystaan xafaarintu labagerley bay leedahay yacni degdeg bay ugu qodaa waxay u qodaysa marka labagerleydaasu dhexda ayay ka gashaa maxaan kuraa qorigu dhexdu kaga jiraa gadh weyn iyo gadh yar bay leedahay marka laba gar bay leedahay ama laba dhan yani dhankaas iyo dhankaas labada dhanna waxay ugu qodaa marka waxaa iska jira xubno shaqsiyaada oo labagerley ah shaqsiyaadka labagerleydana waxaan leeyahay maxaan kuraa dee waxa ilaahay baa qofka abuuray waxa weeyaan lakoley labagerley haddaa tihiin dhanka buurin xagga naga haado yacni labada gadh garhka buurin xagga nada haado waana ku mahadsantihiin taasaan leeyahay kolley labagerley hadday tahay oo xafaarkii u baahan yahay garhka ma taqaanaa buuran un xaggana u haado oo waxa weeyaan taana saasaan leeyahay ciddii fahmaysa waxa weeyaan labagerleyna baashaasa la yidhaha xafaarka wata dad badan iyo aqoon baa laga yaaba waa birta waxa weeyaan wax lagu qodo oo xagga labada dhinac dhinacna af weyn kuleh gadh weyn kuleh yani af weyn wax ku qodo dhankalena way dhuuban tahay dhexda ayuu ka galaa maxaan kuraa marka qoriga la qabanaya sidaas waxa weeye ninka xafaarkii ugu qorayo labadaa dhan bay leedahay marka haddaba shaqsiyaadkaan ku tilmaamayo labadaa dhan inay labada dhinaa dhanka buuran xagga naga haado ayaan taasaan u jeedaa marka taa haddaan kasii gudbo waxaan rabaa inaan maxaan kurahay qodob aan markii taabtay oo waxa weeyaan khadka yaro xumo aan ka hadlo waa xagga khayraadka waddankeena ama deegaankeena deegaankeena khayraad ballaaran oo dhibaatada ina haysay saboolnimada lagaga bixi kara ayaa leenahay waxaa ugu khayraadka ugu muhiimsan kow waa dhul ku habboon beerashada webiyaal iyo togog roob ayaan leenahay marka ugu yaryahay sanadkii 700 waxa weeye maxaan kuraa milimitra markuu ugu yaryahay meelaha qaarkood waxa weeyaan sidaa ogsoon yahay inagu waxaan helnaa maxaan kuraa iyo karan baan helnaa ama dayr waxa weeyaan guga gobollada heleen waa la garanayaa oo gobolkan faafan waxa weye mataqaanaa karanta iyo dayrta ayay maxaan kuraa helaan roobabkaas laftiisa oo hadda waxa weeyaan sidii awal lagu yaqaana usoo noqday ayaan haysanaa in roobabkaana laga faa'iidaysto hal tusaalaan bixinayaa mashaqaysanimada hal tusaalaan bixinayaa haddii waxa weeye aad ka faa'iidaysanaysaa weeyaan anoo aaminsan in dad badan ay ka faa'iidaysanayaan laakiin shaqsiyaadka mataqaanaa waxa mashaqaystaha inuu aad u fahmo arrintaasa loo baahay waa maxay tusaalaan qof baa wuxuu gelayaa guri majaroor leh majaroor guri leh oo jingada oo ilaahay siiyaba qofkuna ma haysto laakiin haddii ilaahay guri majaroor leh oo majaroor waxaa la yidhahaa jingada qoriga qofkii mataqaanaa guri caraysha oo jingada ilaahay siiyay oo la saaray yacni bahasha jingada lagu ururiyo biyaha majaroor la yidhaha ama waxa weeyaan jingada lafteeda biyaha kasoo daadanaya guri waxa weeyaan nin noocaas leh cariisha leh oo habeenkii markuu hurdo waxa weeyaan roob soo da-ay roob badan soo da-ay foostadiina haysta hadduu hurdo doorto oo intuu hurdada doorto markuu hurdada doorto waxa weeye intuu
iska seexdo aroortiina uu biyo raadiyo oo dharka reerkiis ku maydhaan ama dhar lacag lagaga qaado waa ma shaqaystanimo leh tusaale ahaan ninka haddaba shaqaysta waa kuma waa ka intuu xilliga intuu kaco oo hurdada ka kaco isagoo nin raga intuu hurdada ka kaco reerkiisii waxaas ka soo kaco inuu waxa weeyaan foostooyinka soo qaado oo u dhiga majaroorka biyahana uu keysado aroortiina reerka markuu soo tooso ay wax ku qabsadaan maaha inay keysadaan biyo badan isagii oo xalay dhanrab ku daaya majaroorkiina haysta iyo aroortii hadduu biyo raadiya waa dhibaato intee lag taasna mashaqaystanimada yaa ka soo qaadaya yacni qofku inuu horta noqdo fikir aan shaqaysto waxaan soo saaro aan waxa weeye maxaan kura wax ku helo ayaa loo baahanya active fuurka inuu dayn helo inuu shaqaysto inuu waxa weeyaan yacni iyadoo sida tahay marka taa taasaan ka leehay waxaan rabaa marka khayraadkeena haddaan kusoo noqdo khayraadka aan leenaysana biyahaasa ugu horeeya dhulkaasa ugu hore inaan ka faa'iidaysano khayraadka kale aan leenahay waxa weeyaan oo dadku anu aana xoogga saarayn shidaal waxay noo ah horta marka koowaad shidaal waxay noo ah dhulkeena shidaal inoo ah waxay noo ah hantida aqaaliga ee dhulka ilaynaysiiyey iyo wiyada iyo roobka ilaynaysiiyey ayaa lagaa bixi karaa fikirnimada kow iyagaa lagaa bixi karaa wax soo saar baa lagaa bixi karaa taa marka mataqaana aan ka hadlo haddii waxa weeyaan shidaalka laftiisi haddaan soo qaado dee waxaa leeyahay wuxuu mataqaana yacni laba meeloodo kamid a dhulkan mataqaana loo yaqaano ogan mazika ama gaalo tiraho oo waxa weye ogaadan gaas la yidhaaho waxa weeyaan dhul 12 meelood weyaan laba meelood oo kamid oo kaalub iyo ilaala ayaa hadda maxaa kuraay yaa la galay oo gacanta lagu hayaa awal dhib ku jiray wuxuu ahaa gaas uu ku jiraa laakiin ha ku jiree haddii la investigarayo lacagta uu baahan yahay in lagu investigarayo iyo wax soo saarkiisa kale dakhliga laga heli doono waxa weeyaan waxaa yar maxaa kurahaaye wax soo saarkiisa dakhliga lagu soo saarana uu badan yahay saasay shirkado badana ay lakiin hadda waa lagu dhiriday miisaantii ka gashay iyo waxa weeye iyo waxa weeyaan tuka badan waa waxa weeyaan shirkada gacanta ku haysa hadda oo boqolaal sano soconaysa way caddaysay waxa weeyaan wuuna dhammaaday baa la dhigi karaa mashruucaasoo hadduu gaas yahay maleeyahay mise ma laha maya wuu leeyahay natural gaaskii oo kuwa ugu qaalisana wuu leeyahay oo wax la xaqiijiyay mataqaanaa isaga oo yacni welibana leh waxa weeyaan kayd badan godadka qaarna waxa weyaan celasha waa il qaarna waxaan kuraha waa wax fadhiyo oo kayda marka isagoo fadhiyo kayda inuu leeyahy way xaqiijiyay waa marka laga tago waa markaan ka hadlayna waxa weyaan gaaska taa markaan ka tagno waa waxaa la yidhaaha oilta oo fuyuulkan dieselka la yidhaha iyo kan batroolka la yidhaha kaas lafteeda waxay ku guuleysteen inuu leeyahay way soo saareen waalan la arkay maaha way qoreen maalintii xadhiga ceelkan hadda waxa weeyaan shidaalka la saarayay waxa weeyaan ama markii u horreysay lagu dhufanayay mataqaanaa birta qoda dhowr iyo soddon qof baan waxawey xadhig kaga jarnay baan dhihi karaa oo caalamka oo dhana maalinta waxa weeyaan bisikaan u qabanay oo isagana waa lagu dhuftay isagii ceelkii laftiisii oo soo saaray waxa weeyaan waqtina xaadirka soo saaray waxa weeyaan oilty oo inta laga soo saaray laga soo qaaday oo welina warshadaha hadda dalka qaarkood warshadaha qaar baa mataqaana marka isaga oo dhooqadiya oo waxa weeyaan lasoo saaro ku shaqeeyaa jira oo dalkeena warshadaha sawirka o kale kuwaas way ku shaqeyn karaan saacaddan isagoon sifaysnayn yani shidaalka markuna sifaysnayn saacaddan way waxay ku shaqeyn karaan taa waxaan ka wadaa waxa weeyaan ma aha waxaan ku xisaabtamayna ama horumarka inaan xoogga saarno oo shidaal iyo maa shidaalkeenu waxa weeyaan waa dhulkaan haysanaa shidaala waxa weeye dhulkaan haysano iyo biyaha inaan beerta soo saarno oon xaggaa u kacnaa maxaan kuraha yaa wax soo saara laakiin kaa laftiisu dee saasuu yahay baan leeyay lakiin anagu xoogga waxa shidaalka aan u naqaana xoogga saarayna kaa maaha waa dhulka in lagu foorarsado in wax lasoo saarto wax soo saarka waxa weeyaan in tabac iyo mataqaanaa zarac fiican aan beerano oo waxa weeyaan sisinta la beerto looska la beerto waxa weeyaan horumarkaa xoogga la saara lakiin kaa xoogga inaan saarna maaha lakiin kaa keliya maxaan dhihi karnaa shalay toole waa lagu guuldaraystay in la yidhaaho waxan wuu leeyahay un calaamad cid soo saarta ma jirin wuu calaamadii wuu leeyahay un mooye laakiin hadda waxa weeyaan foostooyinkaa lagu shuban karaa saacaddan boyid baa lagu soo qaadi karaa oo wax maxaan kuraa keliya baybkaa un in laysku xidho u baahan taa lafteeda waa guurdi wax la gaaray weeyaan waxay ku timid nabadgelya deegaan ku timid shalay mayna jirin in wixii rajada ahaa war waxaani muu jiraa mise ma jirin la yidhaaho wuu jiraa in la yidhaaho wuu jiraa keliya maaha
inaad aragto isagoo la soo saaray oo banaanka la soo dhigo hadduu yahay mataqaana oil iyo hadduu gaas yahay labadaba waa wax macaan kura jira weyaan laakiin shalle toole hadal buu ahaa way ka dhigan tahay taa waa waxa weye maxaa keenay in maanta waxa weeyaan ayna u baahnayn ciddii waxa weeyaan deegaanka la xishalaga qabta inay ka shakido muulihii mise ma laha cadaays kale waxa weeye ama in la raadiyo halkuu ku jiraa halkuu yaallaa in la yidhaaho uma baahnay waa in la isticmaalo baad u baahan yahay taas laakiin keliya nabadgelyada keliya waxa weeye miisaanada ku baxaysa keliya intaas ayaa loo karin laa weligeed waa la karay waana la garanayaa ceelasho dhanna waa la garanayaa af waxa weeyaan matoorkii baa ka sooranoo foorsada lagu shuban karaa hadda oo boyda lagu shuban karaa taasoo wax mataqaana keliyar weyaan waxaa xataa la qarin maa wax keliyar weyaan welibana waxa stiil atanka hadda bishan waxa weeyaan ama kuyil atanka sane ayay ceelasha maxaan kura oilka xarig ka jarayaan xarigga laga jarayaa waxa weeyaan inta la soo saaro isagoo warshadda ku shaqeynaya la tusaya taa marka waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa yacnii nabadgelyadu waxay leedahay weeyaan awal waa la soo saari kari lahaa nabadgelyo darra loo soo saari karaa nabadgelyadii taasay heshay haddaad adaa iskale waana hanti taada laakiin dee shirkada qabatay iyo dowladda federaalka deegaanka waxay ku maasan tahay iyo idinku shacabku wuxuu ku maasan yahay in horta waxaan ma jiraa mise ma jirin waqti la siiyo ilaa shalay cid sheegi karta ma jirto halkanuu ka jiraa halkanuu ka jiraa waa sidan waa la qoday waa yahay waa muxuu yahay wuu dhammaanay oo maxaan ku rahay wax yar sanada kadib u dhammaanay isagoo hoyuu joo dhammaanayna weligiiba foreba ayaa hadda la arkay taa ma raba marka maxaan ku rahay inaan waqtigay kusii raajiyo waxaan rabaa inaan shidaal mcsuuliyaha o kaliya xooggeena iyo dhulkaa oon ku foorarsanaa shidaala xooggeena iyo biyaha iyo wiyada oon ka faa'iidsanaa shidaala aragti shaqaystanima inaan galaa shidaala laakiin waxa weye yacni inuu qofku yidhaaha shidaal iyo waxa waa ku doonolaasha weeyaan waa inaa qofku iska qaato un yani wax iska urso reenta si karnima weeyaan shidaal inaad waxaadan shaqaysanin aada maxaa ku rahay dakhli kaasoo gale iska qaato waa reenta sikar nima weyaan crisis submit weyaan inuu qofku shaqaysto ayaan dhiirigelinaya anugu inuu qofku waxa weeyaan waxso dhulka wax gashado dhulka waxma dafraane taasaan dhiirigelinaya marka waxa weeyaan taanu taasaan kale laakiin waxaan uga jeedaa oo keliya un nabadgelyada shacabku keenay horumarkaad keenteen wanaagaad la timaadeen dee waxa weeyaan haddii gidaar kaa damcin la jiro waa la jiri karaa nabadgelyo haddana keliya waxaan dhihi karaa wadada keliya wax lagu gaari karo wax ku qabsan karna waa nabadgelyo waa horumarkaas oon waxa weye ujeedsano weyaan ma aha maxaan ku rahay hadal keliya wax kale ma aha inaan horumarka ujeedsanaa loo baahan yahay un xoogga saarnaa loo baahan yahay taa marka saasaan leeyahay waxaan kaloo mataqaanaa ee doonaya inaan maxaan ku rahay aada baad u mahadsan tihiin hadalkayga mataqaanaa maanta intaasaa kusoo koobaya mar labaad iyo mar saddexaadna wa hego waxaan leeyahay ha waarto ha jirto hego waxa way ha guleysataan leeyahay shaqada qabateenna waa mid moraal gelinaysa cid kasta oo shaqo ku mashquulsanayd ayaan leeyahay waxayna mar labaad iyo mar saddexaad cadaynayaa inay u tahay waxa weeyaan tusaale dhaba shaksi iyo waxa weeyaan koox yaro waxa weeyaan dantiisa shaksinimo keliya ka eegaya ninka xafaarkaa isagu waxa weeyaan nin nool dantiisa ma aha ninka xafaarkii wuxuu farxi markuu qofku dhinto inuu aaso taasu maxaan ku rahaa ayuu ku farxayaa ninka xafaar xafaar lagama sugayo waxa weeyaan qofkan inuu caafimaado inuu una dhimanin ninka xanuunsanaya inuuna dhiman inuu waxa weeyaan caafimaado inuu ku farxi laga sugmaayo sida waxa weeyaan taasi lowada loo baahanya laakiin maxay u baahan tahay ninka xafaarka in la yidhaha mataqaanaa iyo dee adeer waxa weeyaan xafaarnimadaada waxa weyaan ku ekow in la yidhaaho saad maanta tiraheen ama aada hawshaad qabateen aada bay maxaan ku rahay ayay u fiican tahay ta kale qabyaalad horta nin qabyaalaystii mucaarad ma noqon karaa waxaaba indha tirtay ba maxaan ku rahay qabyaaladii baa indha tirtay dadkaasoo ama wanaag ka qabtaa amayna qabanin nin xun hadduu qabiilkiisa yahay wax fiican buu isaga u yahay nin wanaagsan hadduu qabiilka la yahay nin xun buu u yahay kaas marka siyaasina ma noqon karo mucaaradna ma shaqaynayso mucaarad mayso meelna ma gaarayso qabiilla waxa weeyaan nin kastana ninka ugu dhowan baa dili waa la yaqaanaa qabiil meeshu ku dhamaada waa taa qabiil kastana cadow waxaa ku ah qabiilkiisa ba cadow ku ah qabiil cid kale maxaan ku rahay xaasis daad maqasho waa cid kula joogto maaha maxaan ku rahay cidaan waxba kaa garanaya xaasis kula maaha qabiilkaaga cidaan ahayn xaasis kugu maaha waxa weeyaan qabiilla ujeedadiisa ugu dambaysa wuxuu ku dhammaanaya un inuu ninkiisa dilo un weeyaan halkaa ma ku dhammaanaya qabiil marka fikir qabiil
ku isku abaabulay meel magaariyo urur qabiil ku dhisana meel magaariyo in lagu urur ka hadduu dhisanayo urur macnaheedu waa dad isku tagay oo kooxa oo isku hadafa oo waxa weyn aan qabiil iyo waxa weyn ka midaysanayn qabiil ka midaysanaa ma taas waxa weyn isku hadaf iyo in qofka hadlayo sheegay marka taas aan leeyahay waxaan ka maanayaa dhanyarta heego rag iyo dumarba si gaarna waxaan leeyahay dumarku inay ogaadeen baa loo baahanyahay in waxa weeye maxaa qoraya dumarka deegaanka soomaaliya ethiopia isbedel badan bay xukuumadda ku samaysay wax badan bay u qabatay horena ugu sii qabaysaa gaar ahaan kobaca dhaqaalaha kor haddii loo sii qaado qofka dumarka ninkii waxbara waxay ka dhigantahay bulsho badan buu waxbaray ruux dumara ninkii bara nin ragga markuu waxbartana hal shaqsi waxbartay oo ninka ragga waxbarashadiis waa waxbarasho ku kooban oo keliya hal shaqsi ruuxa dumarka masterka ee digriga ah waxa waa xaqiiqa ummaddii oo dhan ba waxbaratay ka dhigantahay hooyay noqoni caruurteedii baraysa way ka dhigantahay homeworkiga u buuxu bay ka dhigantahay waxa weeye way ka sixi bay ka dhigantahay waxay markaa in hooyo ay horumarto ummaddii ay horumarto sideedaba dumarka iyo waxa weye dumarkeenina waa dad waa dumar aad u fiican oo shaqaysta oo aan crisisabi iyo mataqaanaa rent seeker laguma tilmaami karo dumarkeena rent seeker maa dumarkeena way dhididaan way shaqaystaan ay dhihi karaan horey saan u sheegay qofka dumarka markuu dakhli soo galo kow waxay la aadaysaa waxa weeye maxaan kula gurigeeda baahida gurigeeda kaga jawaabi wixii hr-ka u dooranaysay bay waxaan kula kusoo iibsani laba waxa weeye maxaan kula caruurteeda ila aadi kadib hooyadeedi iyo maxaan kula ninkeeda ila aadi meesha ninka raggii markuu dakhli soo galo uu naftiisa hoteelka ugu soo kayuu gelayaa ninka haduu maxaan kula nin ragga uu soo galo isagoo magaalada jooga xaafada cuntada mataqaanaa oo cuntaan inuu ku farkin inta badan inuu ku farkin baa suurtagal makaaba wuxuu tegayaa waxa weeye maxaan kulahay hotel ku tegi wasla hilibu isla dhici kolka isagoo calooshiisa buuxdu wuxuu tegayaa reerkii buu tegayaa jeebada dambe inuu wax ka soo saaro siyaa suurtagala siay u badan yihiin dad fiican oo waxa weye maxaa dumarkooda u adeega way jiraan dumarkooda u adeega way jiraan guriga u adeega way jiraan isxilqaan muujiya way jiraan laakiin waxa weeye maxaan kulahay inta badan raggu waxa weeyaan ahaa waxbixinta way ku fiican yihiin sadaqada way ku fiican yihiin waxa weeye laakiin waxa weeye xagga maxaan kulahay naxariista dumarkaa ku fiican marka xaqiqada laga hadlo xagga naxariista dumarkaa ka fiican ayaa ku fiican maan dhihi karaa dumarkeenina waan amaanaynaa oo waxa weeyaan dumar fiican buu ilaahay maxaan kulahay inaga dhaliyay waxa weeyaan musuq hadday noqoto rag iyo dumarka xataa musuqa wax yaran bay mataqaanaa meel hata taaban marka waxaan leeyahay dumarkeenina waan amaanaynaa odayaashiinana amaanaynaa odayaal waxaan leenahay waxa weeyaan runtii odayaal waxa horumarineed ayaan leenahay odayaal horumarineed baan leenahay odayaashaasna waxa weeyaan kala garanaya waa in 13 dowladed baa isu garab socday dowladda deegaanka soomaalida iyo waxa weeye maxaan ku lahaa dowlad dhaqmeeda oo waxa weeyaan odayaasha maxaan ku lahaa kaaba qabaalada ah iyo mid maxaan kuraa markaas agraariga oo xag jirnima oo saddexdaas isgarab socotay maanta laakiin dowladda deegaanka soomaalida waa gooni odayaasha dhaqmeedkana waxa weeyaan shaqadoodii bay haystaan dowladduna shaqadeedi bay haysataa waxaana la halgalnay waxa weeyaan xag jirkii waa iskala halgalnay waxa weeyaan taasna maxaan kuraaya taas weeyaan hadalkaasaan leeyahay marka si guud iyo si gaaraba runtii waxaan leeyahay dee hadal mataqaanaa ama afceel laguma qodaa layidhi shacabkana horumar bay u baahan yihiin nabadgelyo u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin dadka dibadda jira waxay haystaan yurub iyo galbeedka iyo maxaan kuraa reer galbeedka jira maraykanka jira waxaad haysataan faransaba jira social development oo kale u baahan yihiin say taa u helaan waxa weye waa inaad raalli ka noqotaan inay waxaad ood haysato ay dadkiinuna helaan inaad raalli ka noqotaa loo baahan yahay aqligaagu inuu noqon inuu maxaan kuraa halkaa yunoleekan ta kale qofka hadlaya maxaa ka dambeeya danti u leeyahay waxaan uu raadinaya hadday dhacda maxaa ka sokeeya maxaa iman kara awood isagu ma leeyahay karti ma leeyahay waxa weeyaan shalay waan garanaynaa dadka waxa weeyaan kalsooni darada hayso ee sida kalsooni darada ku shaqeynaya ee waxa weeyaan maxaa la yidhi dhihi isagu maxaana rintu dhihi lahaa isagu waxa weyaan kalsooni muujin lahaa uu isagu lahaansho muujin lahaa dadku waxa weeye maxaa kuraa nidaam dabadhilifnama ah oo maskaxdiisu waxa weeyaan ayna kalsooni ka maqan tahay oo waxa weeyaan kalsooni dara ay ku jirto oo waxa weeyaan yacni si dacuufnimo ah u fikiraya oo waxa weeyaan waxa uu xaq u leeyahay waxa xaqaan lagu lahayn yes iyo no aan kala dhigi karaynin oo waxa weeyaan
yani wax kasta ee isagu aan damiiru ku xisaabtamo lahayn ma rabo inaan sii galgalo laakiin ama waxa uu hiyaan yani de nidaam dulsaarnimo oo fikri oo siyaasadiisu dulsaarnimo tahay oo aan Soomaalinimo ma taqaanay kalsooni ka qabin oo shakhsinimiisa aan kalsooni ka qabin oo shacabkiisa aan kalsooni ku qabin oo waxa weey maxaa ku rahay nidaam duufnimo oo dalaf daba dhilifnimo oo kalsooni darra shidaal ay u tahay oo hadda ku shaqeynaya waxa ku gaarsiin marka waxa weey dadka oo waxa weeyaan doonay inuu wax u sheego siduu wax u sheegi kara mid kale mid ba in maxaa ku rahay shaac laga qaado hoosta ka xariiqada shacabka deegaanka Soomaaliya Itoobiya halkan ay gaarsiin yihiin way arkeen wadadan hadda haday noqoto hormar haday noqoto nabadgelyo haday kalsooni noqoto haday nabadgelyo bila ajaab iyo habeen maalina soconayo haday noqoto way arkeen meesha meel ka fiican way raadin karaan laakiin meeshan ay taagan yihiin meel ka xun inay ku noqdaan ma raadinayaan taayada waa minka xalaatay halkan ay taagan yihiin meel ka wanaagsan inay gaadhaan haa waa wax loo baahan yahay meel ka wanaagsan inaad gaadho dhanka samarkii laga eego meel ka wanaagsan inuu qofku gaadho laakiin meesha hadda ay taagan yihiin iyo sida ay isku maamulayaan horumarkay gaadheen waxa weeyaan freedomka ay u haystaan maxaa ku rahay horumarinta dhaqankooda horumarinta diintooda ismaamulka iyaga waxa weeyaan gudahooda iyo inay waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali kaliya ismaamusho Soomaali inay Soomaali ismaamusho waxa weeyaan halkan ay gaarsiisan yihiin dibigooma noqon karaan inay horaga socdaan mooyane yani dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabkeeda kulsoon oo taladooda wax ku maamulaysa talada ay hayaan ay iyadu leedahay iyo qorshayaasha iyadu leedahay iyo kuwa shacabkeeda ay ka qaaday oo ay tashadaan oo la go'aamiyo in wax lagu maamuli karo oo sidaas waxa weeyaan wada tashiga lagu maamuli karo marka propagandada laga tagadii ee naciibshaha laga tago shacabku maqraatib ka yihiin halka ay tagayeen hore uga socdaan ma baahin laakiin mar rabo dibigooma noqon karaan haddii waxa weeyaan marka waxay imanaysaa sidan waxa weeyaan maxaan ku raa inay way u qorantahay hadda waa haddii shir la galayo cidda galaysa way u qorantahay haddii go'aan la gaarayo cidda go'aanka gaaraysa way arkaan way go'aaminayaan haddii wax la qabanayo cidda qabanaysa way arkaan haddii waxa weeyaan maxaan ku raa in taasna waxa weeyaan halka ay tagayeen inay hore uga soo socdaan mooyee horumarka aan gaarnay in hore looga socdaan baa muhiim laakiin nin ku fikiraya oo bila kalsooniya oo confidence lahayn oo waxa weeyaan waxa weeyaan inuu cid isku marmaro mooyee aan kori gooni istaay karin waxa weeye dee waxa uu sheegayo haday noqoto waxa weeye xafaarnimo waa in waxa weeyaan labagalyada dhinac looga dhigay noqonaysa marka taasan ayaan leeyahay aad iyo aad badmaasintiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa dadka wanaagsan ee waxa weeyaan fikrada wanaagsan keenaya haddii wax la isku sheegaya tusaalaha fiican iyo wixii khaldan ee in maxaa ku raala saxa u baahan tusaalahan ku keena waa soo dhaweyneynaa cid kasta waxa weeyaan waxa ma taqaanay bilaadmi dadku yihiin waa la khaldami karaa waxa weeyaan adoo wanaag samaysta ayaa khatami kartaa nimadu waxa weeyaan markaad aad khaldanto ujeedadaad ka lahayd maxay ahayd mooyaan ma kasbay ka ahayd mise garashalaan bay ka ahayd wixii garashalaana la iskuma qabanayo wixii kas iyo ma taqaanaye deliberately yaraa dee waa dembigeeday leedahay laakiin wixii maxaan ku rahay waxaan aaminsanahay inaan khaladka naga dhaca uu yahay oo keliya oo mid aan la garanayn marka cidda wax isku sheegi karta dee bulshada un weeyaan taa la isku sheego oo waxa weeyaan meeshii khaldan wax isku sheegi waa soo dhaweyneynaa laakiin dee waxa anigu aan cayda u aqaano in ceebta u aqaano waxaan ku rahay ceeb iyo cay u aqaano waxa weeyaan nin bay ammaan u tahay oo waxa weeyaan ammaan u tahay oo wixii anagu aan ka leexanay dhiba horumar diidnimo nabad diidnimo waxa weeye maxaan ku rahay dib u socodnimo waxa weeyaan xafaarnimo aan ka leexanay nin baa waxa weeye waxaa raba oo taas waxa weeye isagu inuu kugu qiimeeyo raba taa marka laga dhigo cidda wanaaga rabta horumarka iyo nabadgelyada dadka la sharaxa ka qabta wixii ay noo sheegeen waan qaadanaynaa waana waxa weeye aan ku khasbanahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin qurba joogtana waxaan leeyahay keliya waxaa la isku taageeri karaa maaha hal shaqsi wax la isku qabto waxa weeyaan maaha waxaa la isku taageeri karaa bartaada adoo taagan waxaan xaq ugu leenahay in waxa weeyaan horumarka deegaanka Soomaalida iyo magaca deegaanka Soomaalida
ee waxa weeyaan shalay ama Soomaalnimada dalka Itoobiya ku lahayn oo dhulka jiiftay dhulka wax laga cabsadaahay wax aan la sheegin karin baahin waxaan la sheegin karin meel fog maaha dawladda federaalka Itoobiya waxa weeye maxaa ku raayay Soomaalnimadu shalay waxay ka ahayd ee yaani ee saaka ahayd waa la garanayaa ama dadka Soomaalida ama maamulka Soomaaliyeed ee jiray ama waxa weeye xilliga hor wuxuu jiray yaani wax ma qabsan karaan baahin foosta dabala baa maxaan ku raayay ee hadalada mid qaran deegaanka Soomaalida loo yaqaan maantana ha lagu dadaalay dhan kasta ha laga dadaalay taa marka dee waa in la sii wadee in waxa weeye foosadii dabala aad raadisay ma waa inaad halkan waxa weeye ku deeshada mudanu ee waa sii la wajibaareynaa oo halkan aan ka fiicin meel ka fiican baan gaarsiineynaa ha waxa weeye taa qofku ugu halgami karaa laakiin dib baan u celinaa fikradaha ma shaqeynaya shacabkuna ma yeelayaan ee waxa weeyaan marka taasna saasan leeyahay aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin ammaanaynaa iyagu iyo shacabkeenuna ha guuleystaan leeyahay annagana ilaahay waxa weeyaan wadada saxda maxaan ku rahay ee ummadda iyo shacabka dan waa ilaahay maxaan ku rahay ee waxa weeyaan nagu jeeyo oo wixii horumar iyo nabadgelyo maamul suban ee shacabka Soomaalnimada Soomaalnimada lagaga baxayo ee waxa weeyaan dadku ay qani ku noqonayaan ay horumar ku gaarayaan nooc kasta ba ahaadee wadadeeda ilaahay maxaa ku rahay hana garasiyo ama labada wada taa saxda ilaahayna qaasiya leenahay ducada shacabkanaga iyo horumarka shacabkanaga iyo isku midka anshaasaan waxaan ku halkan kusoo gaarnay xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya waa mid aaminsan inay kabaha shacabka tahay ee dhaxanta iyo waxa weeye dhibkana uga noqonaysa jaakeed bira way ka xidhaan ayay noqonaysaa koofiyad uga noqonaysaa cadceeda ee waxa weeyaan qodaxdana uga noqonaysa kabo fikir nooca iyo siyaasad nooca oo qodobadaas ka dambeeyaan kana shidaal qaadanaysa ayay xukuumad ku xisaabtamaysa weeyaan ee aad iyo aad baad mahadsantihiin nabadgelyo darro meesha ay taalo waa la arkaa waxa ay tahay dalalkan hadda waxa weeye waxa la garan karaa ee dalka Itoobiya nabadgelyo ilaahay siiya leenahay nabadgelyo loo baahan yahay nabadgelyo dalkeena iyo horumar baan u baahanahay wadanka waxa weeye hadda wadamada carabta ee jaarkana Syria maxaa ku raayay ee ugu horeeyso shalay waa arkaysaa shalay wadanka Syria ama Suuriya wadankaas waxa weeyaan shalay sidoo ahaa imaan sidoo la garan karaa dadkiisii nabadgelyada ku noola ee horumar ku noola halka waxa dhigay waa ismaqalaan iyo isku dulqaadasho la'aan kala duwanaanshaha dadka halka joogay ee fikir ku kala duwan ee waxa weeye maxaan ku rahay aragti ku kala duwan ee diin ku kala duwan iyo aaminaad ku kala duwan isku dulqaadan waayeen waxa isku dhacay in la isku dulqaato oo waxa weeyaan isku qurux waxa lagu qurux badan yahay in maxaan ku raayay mid la ahaado kala duwanaanshahana isagoo waxa weeye qofku wuxuu fikirkiisa uu ka kale maxaan ku raayay kaga duwan yahay ka kale ixtiraamayo oo shakhsiga iyo fikirkiisa la kala saarayo aniga waxaan aaminsanahay iyo shakhsinimada in shakhsigaas wuxuu aaminsan yahay ee isagu aaminsan yahay iyo shakhsiga la kala saaro haween aragtida shakhsiga wuxuu ku hadlayo wuxuu aaminsan yahay ficilkiisa iyo shakhsinimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo inta in ay ku kala soconaato oo kala duwanaanshaha si wada jira loo wada wato la isku dulqaato baa lagu gaari karaa hadday isku dulqaadan lahayn sidii awalba isku soo dulqaadanay halka mayna maanta gaareen awal si isku dulqaadanay laakiin maadaama isku dulqaadan waayo nin kasta ficiltamay oo wixii uu waxa weeye calooshiisa ku jiray uu fuliyay tii halkaasay dhigtay marka shacabta Itoobiya waxaan farayaa oo leeyahay in la isku dulqaato waa muhiim in kala duwanaanshaha iyo fikrada kala duwan la isku dulqaato oo aan ilaalino nabadgelyada guud ee wadanka oo la burburin wadanku hadduu burburo ka doonay wadanka inuu burburiyo wuxuu ka faa'iido ma jiro qabiid doonahaado waxa la wuxuu ka faa'iido ma jirto halkaas maad soo kuwa waxaad ka faa'iido ma jirto in Itoobiya nabad ahaatay baad adiguna wax ku gaari karaysaa ee deegaanka Soomaalida nabad ahaan wax lagu gaari karaa shacabku inuu ixtiraamo kala duwanaanshaha diimaha iyo waxa weeyaan dhaqanka lagu kala duwan yahay in la isku ixtiraamo un baa wax lagu gaari karaa aniga tayadu ha noqoto haday noqoto ma shaqeynayso anu saani raahon haday noqoto ma shaqeynayso een waxa weeyaan wadanka taradiisa waxaan ku raayay la wada yeesho ay wadanka ku dhisnaan karaa marka taasna waxaan leeyahay ee si guud baan hadalkaana u soo dhigayaa ee nabadgelyada dalku waa nabadgelyada nabadgelyada iyo horumarka dalku waa kaanaga weeyaan waxa weeyaan isjacaylka Itoobiya waa kaanaga weeyaan waa ka deegaanka deegaanka Soomaalida markaan Soomaalinimo aan ku midowno
yani Ethiopia wuxuu qaban karnaa oo qoomiyadaha kale Ethiopia aan waxa weeyaan ay midnimadeen wax u taraysaa inagu markaan Soomaalida ku midowno ayaa waxa weeyaa maxaa ku rahay qoomiyadaha kale Ethiopiana Ethiopianimadii lagu midoobay laakiin haddii Soomaalnimadu waxa weeyaan kala baabiqdo oo mid Soomaalnimada lagu midoobin oo Soomaalnimadaada waxa weeyaa ma taqaanaa waxa weeyaan dhaqankeeda iyo diinteeda iyo waxa weeyaa maxaa ku rahay luqadeeda aad horumarin de luqad kale ma horumarin karaysid dhaqan kale ma horumarin karaysid marka taana saasan leeyo Soomaalidu adkayteedu waxa ka dhigantaa Ethiopia la adkayay ka dhigantaa hormarka Soomaalidu deegaanka Soomaaliya Ethiopia oo Ethiopia hormartay ka dhigantaa nabadgelyada deegaanka Soomaaliya Ethiopia waa nabadgelyada ma taqaanaa dalkeena ka dhigantaa nabadgelyada qoomiyadaha kale waa nabadgelyada ka dhigantaa taas iyo marka nidaamkan hadda waxa weeyaan iyo dawladeena federaalka iyo nidaamkeena inagoo isku duuban in nabadgelyada la ilaaliyo oo waxa weeyaan nabadgelyada koob laga dhigo laba laga dhigo saddex laga dhigo wixii arin la isku hayo miiskorkii laga wahaado taan bay dinta ku jirtaa taan baan aaminsanahay inay dinta ku jirto xaqiiqa aad iyo aad baan mahadsantihiin waana salaamaya qofka maxaan ku rahay waxa weeyaan marka taageerayso waxa weeyaan wax qabadkiisa inaad ku taageerto oodan xaqirin waa muhiim wey inaadan xaqirin laakiin haddii wax qabadkii aad xaqirto hataa hadal sax ku aadaysa meel ma gaariyo laakiin hadal wax qabadkii iyo wanaagii ka horeeyay ee waxa weeye maxaan ku raa adigu aad qabtay dadku ay qabteen ee waxa weeyaan dawladii ka horeeyay inaga horeeyay qabteen hadaan qarin kuwii maxaan ku raa inaga horeeyay xaqabadkooda hadaan la qarin tii adigana taada lama qarayo waxa weeyaan adiga waxa weeyaan fikirkaaga sida aad u hadlayso ee dad kale fikirkiisa aamin waxa weeye maxaan ku raa taana waa qaabkaas la leeyahay yani waxa ka wada deegaanka Soomaalida shalay waxa weeyaan dad baa maxaan ku raayay kayn dhala ama dafiriba ka marka waxa ka dhigantay halkaas ku dafirin yahay bartaas ku dafirin yahay isaga iyo hadalkiisa iyo magafanimadiisa inuu xafaar yahay oo halka hoosta ka xaraaqay xafaarnimadiisu waxa way hoosta ka xaraaqantay uma baahna ma taqaan wax kale waayo waxa weeyaan cadceedaas tii lama qarin karo waxa weeyaan maxaa qaaday soo baxday dad tiraa cadceedaas aan qarin adin baa ku wareeri waa xaqiiqo weey taas la sida kaniin ka wulq waxa weeyaan kaliya laakiin boqolkiiba boqol waxba saxsan ma noqon karto wixii khaldan waad sheegi kartaa adiga oo aan xaqiraynin waxa la qabtay horumarka la qabtay yaad khalad ka jira 1 iyo 2 iyo 3 dhahaysa waad sheegi karaysaa laakiin haddaan xaqirto adiguna bartaama ku xaqaran yahay adiga laftaada yaan iska dhaadhicin karin waxaad ka shaqeynaysaa taasna waa taas ayaan leeyahay qurbajoogtu aad bay ma taqaanaa u salaamaya meel kasta heegada wali ma qurbajoogtina aad baad mahadsantihiin qaabka aad waxa weeyaan u hadashay ma soo dhaweynina gabdhaha wiilasha dhalinyarta odayaasha boqolkiiba boqol waxaa taageerteen waxqabadkii dadkiina waxqabadkii dadkii waajib bay kugu tahay inaad waxa weeyaan nabadgelyada aabaha iyo hooyada iyo horumarka iyo inaad wax noqoto oo jiritaankaaga aad ku faanto inaad taageerto waajib bay kugu tahay waa mid waajib kugu ah markastana laga baahan yahay waxa weeyaan inaad naftaada iyo maalkaaga iyo waqtigaaga u hurto laga baahan yahay waqtigaaga qaaliga inaad waxa weeyaan xukuumadaada iyo halkan aad taagan tahay oo welibana qurbajoogtu waxay maqraati ka tahay dalka deegaanka Soomaalida ku nool seena maqraati u ahayn ayaa ogeyn shalay iyaga garanaya sidoo deegaanku ah maanta iyaga garanaya shalay baan sheegay waxa tusaale anoo hadda ma taqaan magaalada jijiga iyo caalamka dhan laga daawanaya telecommunication ka qaabka aan ku sameeyna taas wasaaradda ma taqaana telecommunication ka Ethiopia ayaa garan karta saan ku sameeyna markii kontraatadii markay qaateen ay sameen kari waayeen intooda badan xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia shirkadaha dawliga ayaa intay qaadeen ayaa meelaha rumudka iyagu sameeyeen kadib ayaa waxa weeyaan ayay maxaa ku raa xukuumadu dalbatay waxa weeye miisaaniyada ku baxday laakiin markii hore miisaaniyada deegaanka Soomaalida ayaa lagu sameeyay ta shirkadda lagu sameeyay inta badan meelaha aan ahayn magaalooyinka meelaha rumudka oo dhan markii ay gali waayeen ama maxaa ku raahay yacni waxa weeyaan todoba sano ka hor ama xilliyadii kore waxa weeyaan dhibaatadii jirtay lala qaban waayey xukuumadda qabatay antena kasta oo maanta aad ku daawanayso taleefan ama aad kaga hadlayso taleefan ama aad isticmaalayso nidaamka lagu sameeyay waxa garan kara oo waxa weeyaan dadkii deegaanka Soomaalida jooga iyo shirkadda garan karaysa kanaan ka hadlaya ayaa ku ka isticmaalkiisa iyo sameyntiisa ayaan leeyahay marka aad iyo aad baa maasantihiin wax qabad badan oo inoo haday kuwana waa qabsanay ka inoo hadeen aan wada qabsano nidaam shaqsi waa shaqsi laakiin nidaam iyo nidaam horumarineed
iyo nidaam waxqabad ayaa mataqaana loo baahan yahay inaan waxa weeye maxaan ku ahaa fikir ka hormaday inaan isku taageerna loo baahan yahay joogta xaq baa lagu leeyahay meel kasta ay taageen xaq baa lagu leeyahay gabdhaha dadaalkaad muujinaysaan waa mid saxa odayaasha dhalinyarta waa mid saxa lacag isagoo laydinku siinin idinkoo waxba laydinku siinin yaad habeen iyo maalinba waxa weeye maxaan ku ahaa fikirkiina aad marinaysaan waxaana aad u faraxsanahay kalsoonnimada aad ku hadlaysaan sida kalsoonida leh ee iskuqasabaanta leh ee fikirkiina u dhibanaysaan ee waxa weeyaan logiga ah aad u hadlaysaan qof horta dee aan logig ahayn hadalkiisa meel uu gaari ma jirto isagoon bay ku ekaanaysaa taasna maxaan ku rahay aad iyo aad baad ugu maasantihiin meel kastood joogtaan waan idinka mahadcelinaynaa shacabka deegaanka soomaaliya ethoobiyana aad baan u salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu